waxaa maanta soo gaaray gagada diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wafdi uu hoggaaminayo ambasadorka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta mudane ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaasoo ay ku welinayaan socdaalkiisa la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda mudane Khadar Xasan Cali Gaas iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub mudane Cabdiraxmaan Aadan. Wafdiga uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si diirran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport. Safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Sweden ambasador Sakariye Xasan Wacayse, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalka Sweden iyo weliba laamihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta loo sameeyey ambasadorka iyo waftigiisa ka qayb qaatay oo ka dhex muuqday guddoomiyaasha dalada jaaliyadda Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Waxaana halkaasi kelmad soo dhaweyna ka yidhi ambasadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Sweden: aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqataan ood noogu timaadaan booqasho rasmiya dalkan Sweden. Wafdi uu hoggaaminayo ambasador Baashe, marka dhammaantiin waxaa la soo dhawaadaa insha allah muddada aad dalka ku joogtaana waxaan isweydaarsadnaa wixii xog ah. Runaantii waxaan kelmad aan lahayn ku soo dhawaada dalka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalka Finland. Sharaf weyn bay noo tahay inaan goobtan tan Arlanda Airport ku soo dhaweyno waftigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ambasadorka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta ee mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu leenahay Baashe iyo waftigiisaba gacmo furan ku soo dhawaada, hadal iyo howliba waa inoo dambaysaa. Kelmadaheennu kollay soo dhaweyn bay noqon doonaa. Welcome baanu leenahay ku soo dhawaada waddamada waqooyiga Yurub. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciin. Waxaa farxad noo ah maanta, sharaf noo ah haddaanu nahay Scandinavian waanu dhannahay. Madaxdii wafdiga uu hoggaaminayey ambasador Baashe Cawil, ambasadorka Soomaaliland fadhiya United Arab Emirates, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waa loo dhan yahay jaaliyadihii dalka dalalka Scandinavianka, xisbiyadii dhammaan waa loo dhan yahay. Kulley wararka xagga dambeynu kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Baashe iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamano ah inuu maanta lagu soo booqday dalka Sweden magaalada Stockholm safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta, safiir Baashe Cawil, iyo wafdiga la socda ee uu ka mid yahay la taliya madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaas iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Aad iyo aad bay farxad noo tahay. Iminka waa soo dhaweynuun, wixii dambe waynu isu imanaynaa. Dawaynu sheekaysanaa, ku soo dhawaada Sweden. Soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey ambasadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay jaaliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaaradda Yurub. Waxaa noqonaya ambasador Baashe Cawil safiirada farakotiriska ee intii uu xilka hayay ama uu joogay dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta runtii wax badan ka qabtay dalkaasi, kaasoo soo hooyay guulo wax ku ool ah oo ay ka mid ahaayeen mashaariic waxtar u leh guud ahaanba qaranka Soomaaliland, kaasoo lagu majeertan doono inta uu joogo xafiiskaasi. Waxaana kor u sii kacay intii uu ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar uu joogay dalka Imaaraadka Carabta. Xiriirka ay wada leeyihiin Soomaaliland iyo dalka Isutaagga Imaaraadka Carabta waxaana muddadii uu joogay uu si rasmi ah u hirgeliyey siyaasadda heesha dheer ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo, taasoo mashaariic tiro badan oo horle uu ka unkay dalkaasi. Kulamada maalmaha soo socda ayaa ambasadorku waxa uu kulamo khaasa la qaadan doonaa jaaliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaaradda Yurub iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah dalka Sweden. Axmed Sakidaar Xasan iyo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar, telefishinka qaranka Soomaaliland, garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden.